salaanka bacdii guddida arrimaha bulshada iyadoo ka duulaysa xeerosaadka golaha qodobkiisa afraad iyo qodobada 15aad 16aad 17aad iyo 18aad 19aad iyo 20aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland markaanu aragnay hadal qoraalkii mudanayaasha lala kulantay guddida mihelayaasha caafimaadka kuwaasoo la siiyey warbixintan hoos ku qoran iyadoo guddida mihelayaasha caafimaadku ay ka duulayso xeer lambar 19-2001 waajibaadkoodana fulinaya waxa ay warbixin kooban naga siiyeen fulinta barnaamijyada la xidhiidha waxay ahay waxqabadkoogii sida fulinta barnaamijyadii la xidhiidha wacyigelinta sida wargeysyada iyo tv-yada dhammaystirka hamaamuuska shaqee xafiisyadooda hirgelinta tababarada aqoon-isweydaarsiga ee danayaasha caafimaadku dhan oo ay qabteen diiwaangelinta mihelayaasha caafimaadka haddaan halkaa hoos ugu degno waxay warbixin naga siiyeen komishanku wuxuu diiwaangeliyey dhammaan gobollada tiro dhan 1537 xubnood oo mihelayaal caafimaada 1537-kaa mihnadle waxaa wax professionala ama shaqada aqoon u leh ay soo saareen 807 ka mida 1537-kaa mihnadle ilaa hadda 807-daa mihnadle ee loo aqoonsaday inay yihiin dad aqoon u leh xirfadaa yaqaana waxaa ka qaatay ruqsadii guddida mihnadlayaasha caafimaadka 150 xubnood intii kale weli umay hoggaansamin inay qaataan oo loo aqoonsado mihnadle caafimaad oo shahaadada ka qaataan waxa kale oo la ansixiyeen 3 cisbitaal iyo 6 jaamacadood inay yihiin inay u dhan yihiin dhammaan adeegyadii caafimaad looga baahnaa ee bulshadu u baahnay waxaa ka mid a waxqabadkoodii go'aamada waxa ku oolka ah ay gaadheen waxa sheegeen waxaa la xoojiyey mihnadlayaasha caafimaadka ee ajaanibka 6 shahaadooyinka koowaad ee waxaa la joojiyey dhammaan mihnadlayaasha caafimaad ee ajaanibka ee 6 jaamacadda heerka koowaad ee caafimaad dhammaantood dalka ma imaan karaan waxaa shardi laga dhigay in mihnadlayaasha caafimaad ee ajaanibka haddii loo baahdo uu haysto shahaadada labaad ee heer jaamacadeed uu leeyahay ugu yaraan 5 sano oo waayaarignimo ah waxaa kaloo la go'aamiyey in golaha golayaasha ogolaanshiyaha ruqsadda ee mihnadlayaasha ajaanibka inay sugnaato waqtiga heshiiska shaqo kuna ekaado goobta shaqee loo cayimay qaladaadka ay qabteen komishanku waxay sheegeen waxa uu ku guulaystay komishanku inuu waddanka ka saaray dhakhaatiir shahaadooyin been abuura sitay laba waxaa ruqsad la siiyey 15 mihnadle oo ajaaniba oo buuxiyey shuruudihii diiwaangelineed caqabadaha hortaagan komishanka doorashokomishanka mihnadlayaasha waxay sheegeen fulin la'aanta amarada ka soo baxa komishanka sida xayiraadda shaqaalaha ajaanibka ee aan buuxin shuruudihii looga baahnaa oo u baahan in tallaabo laga qaado howlahoodana iska sii watay ilaa imika guddidu waxay isdul taagtay halkaa ajaanib mihnadlayaal ajaaniba oo waddanka jooga oo aan buuxin shuruudihii caafimaadka looga baahnaa oo ay ka joojiyeen shaqada oo ilaa imika haddana bulshadii u adeegayo ku jira taasoo u baahan in gacan adag lagu qabto waxaa kaloo caqabad ku ah furitaanka goobaha caafimaad iyo xarimo tababar oo aan ansixin oo aanay ansixin komishanku oo maalin walba la furayo waxaa kaloo ay sheegeen waxqabadkooga inay caqabad ku tahay miisaaniyadda dawladdu u qoodaysay oo komishanka aanu dabooli karin adeegyada looga baahan yahay iyo baahida taalla meesha tala soo jeedinta guddida arrimaha bulshada ee caafimaadka in la xoojiyo lana qalabeeyo cisbitaalada dowladda ee gobollada qaarkood oo hadda aad u adeegoodu liito laba waxaan soo jeedinaa in la sameeyo qorshe lagu qabto qiimeyn dhammaan goobaha cisbitaalada iyo adeegyada caafimaad ee dalka oo 4 biloodle ah 3 waxaan talo ku bixinaynaa in la sameeyo maxad tababarka caafimaadka oo laga hirgeliyo gobollada bariga gaar ahaan sanaag oo baahi aad u qabto baahida tababarada adeegyada caafimaadka 4 waa in qorshe loo sameeyo dhakhaatiirta ka soo qalinjabisa jaamacadaha dalka ee somalilandarka ah waa in la helo qorshe lagu diyaariyo maalgelin caafimaad ee dalka ee mustaqbalka soo socda
لح إن قديدا من الله ياشا يوزارة عافمات كعن لقصيو فلنت قارنا ده من الله ياشا عافمات كأي كسو صاران يو لبا أي شيران من الله ياشا عافمات أو أي شقة ده كتشوتشين أو شقة دي سيوتها تاسو بولشة ده خطر قوة تضبع إن وزارة إحنا نده حوله وكسر ميسك هو نده لجو قلا حولها ذلك لابب هو بيع عافمات كحولها لجو قلا بولشة ده سيل سيدا ولقي حير كي هيلبك يو وزارة إحنا نده حولها si looga hortago xannada ku u kala gudba dadka iyo xoolaha oo aad inoogu badan waqti xadirka waxbarashada in wasaaradda waxbarashada wareegta ku soo saarto dhamaan dugsiyada waxbarashada iyo jaamacadaha ay uga qaadaan lacagta fiigay qaadaan inay Soomaaliland noqoto laba waxaan tala ku soo jeedinayaa in ay wasaaraddu la timaado qorshe ay kula wareegayso masuuliyadda scholarship-yada haddii tahay mid maadiya iyo haddii tahay mid diiniyada oo ay mas'uul ka noqoto dhamaan xiriirada waxbarasho ee qaranka saddex in wasaaraddu sameyso nidaam cadaalad ah oo waxbarashada dibadda loo maamulo afar in wasaaraddu waxbarasho sameyso qorshe u gaar ah dadka maqalka iyo aragga naafada ka ah una sameyso nidaam dhiirigelin waxbarashada iyo agabka u sahliya labadaba shan in la tayeeyo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ilaa heer jaamacadeed lana sameeyo xeerka xakamayn لها وريج ووريجا معلمينته لح إن دبسي هذا فرسما ذا قعنت اللجوة ذا هيرج اليوم قبل هذا ذلك إيوه يضو ما ملدا ذا كنت حتى أي وزارة وحبرشدو أي قدي وقدي يا رستي قبل هذا يدقونك ذلك إن لجوه هيرج اليوم دبسي هذا فرسما ذا قعنت لنا عبيها واحد سوتش لنا إن وزارة بيه كان تقر شعب أول لجوم عريب دي الروبات كتحسف هو كان ضحيلا لبا إن لح ذا قبل لجا بلا بس نتكن إنجو صوف inugu soo foolay 2017 in gobol waliba isku dajiyo isku waliba isku joojinta hal doox biyood isku dayo joojinta hal doox biyood maadaama uu haysto agabkii u sahlay sida cagafyada iyo shaqaalihii saddex si looga hortago baahida biyaadaaneed ee soo noqnoqonaysa waxay gudiyo talo ku soo jeedinaysaa in la gaarsiiyo riiga biyoodo lagu saleeyo degmooyinka si aan degsiimooyin cusub u abuurmin loona kala horreysiyo sida ay ugu kala dhibaato badan yihiin deegaanka wasaaradda deegaanka waa inay hadda gurmadka abaaraha loogu jiro dhinaceeda ka sameeyso xidhista dhammaan seerayaashii hore curisana seerayaal cusub oo lixda gobol ee Soomaaliland ama 14 gobol ee hadda ku saleysan loogu sameeyo seerayaal si looga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya loona kaydsado calafka xoolaha laba in dhammaan deegaanada xaalufinta ba'an lagu hayo u badnaadaan gobollada bariga iyo gobolka Meerud Jeex waxay gudi soo jeedinaysaa in si adag looga hawlgalo joojinta xaalufinta deegaanka saddex waa in golayaasha qaranku ay gacan ka siiyaan sidii looga hirgelin lahaa xidhista seerayaashii hore u jiray iyo kuwa cusub ee la curinayo imikaba gabagabadii iyo gunaanadkii wadan yaaliyo waxaan ku soo gabagabeynay taladayadii iyo warbixintii intaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.